iyada oo maalintii saddexaad ardayda imtixaanaadka fasalka sideedaad ay u fadhiyaan imtixaanaadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo kormeeray qaar ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bay Shaawul Sheekh Abdirahmaan gudoomiyaha ayaa u mahadceliyay isla markaana ugu hambalyeeyay ardayda oo maalinta bari ah qura ay u hadhay in ay ku guuleystaan imtixaanaadka isla markaana ay keenaan natiijooyin aad u wanaagsan bismillaah walhamdulillaah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam ma baad may arday inta oo muuqaalkaana amisa hadalkaan dhigayay oo baad waxbarashada gobolka Bay ee gudaha Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bay la wadaagane inii alxamdulillaah fariilay alxamdulillaah inta saddexaad oo imtixaanka grade 8 ka geedka meel raayis maadidi in ka dambeeyay tagay gabadhinka saaso kale hadii Allah ogolaado barri oo maalintii afraad ee nahay dhameystir doono in dhamaado doono ilaa doono dhamaan madiana tirada guud oo gobolkan Bay ana sheego ardayda grade 8 ama fasalka 8aad sanadkan u fadhayti waa 3099 arday oo meel raayso 1986 wiilal ay 1113 gabdho ay marka dhamaantii oo ma in rajay guul insha Allah inii imtixaanka darajo sare ku sheena iyo in rajay saaso kala tumo itad goobad imtixaanka la qaaday oo ku midata goobtuna ta suurno oo iskuulka la raw mujamac al kuwait primary and secondary school oo ta xaruntuna ta rugne tumo iyo ina mu goobad oo degmada Baydhabo u dhati ah iyo lix goobad oo meelay degmooyinka kale marka saas awdi meel aan qaadahay gobolka Bay tumo itad goobad imtixaanka la qaadahay marka dhamaan baahda waxbarashada waalidiinta macallimiinta maamulka macallimiinta ardayda idanka mahsanin waalidiinta iyo maamulka macallimiinta ardaydan oo ka tan saddexda iskuul oo gobolkan Bay hata imtixaanka grade 8 fadhayti dhamaantii meel raayso oo mahadnaqaana sida ardayda meel raayso alxamdulillaah aan diyaar jiin ee sidii la aan diyaar in ka mahadnaqaana ardaydan ma rajeyn insha Allah inii dhamaan meel raayso guul ku sheena doono hadii Allah ogolaado sidoo kale qaar ka mid ah ardayda oo aan mikrofoonka la dhaxmaray ayaa waxa ay ahayd rajadoodii mid aad u wanaagsan isla markaana ku faraxsan in maalinta barita labada maado oo qura ay u xartay ay ku guuleystaan isla markaana guul ahaanba natiijo wanaagsan ay ka keenaan imtixaanaadka fasalka 8aad anoo ku darar school Rainbow Primary and Secondary School oo maayn maad nagay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed may rajay maadooyinkii aan taa dhaafi oo 8 maalmo tanin dad rahanin dareereen guul ku rajeeyay ha lamada maada tan in dhamaan oo bariyay una galaayno insha Allah intuun ku guuleysno rajeeyay anoo maayleero waa Aisha Abdullahi wadheer oo ku soo iskuulka labaraar primary secondary school may baan mahadnaqaana wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo ninki la garab galay imtixaanka 8aad intuun fadhan maada li timaadoon ha galna may rajeeyna guulan rajeeyan lamada maada in dhamaan insha Allah bari gala bariyayte galaan mere janis sadaxaan qubayn oo kala hutaan oo qubayn anoo maay leero abd aziz maalin aadam oo gusoo diyaal ko taata sanadkan shahaadiga siyaadadka iskoolka mujammaa oo ka galahayna way baan tugu salaamay macallimiinta iyo ardada ee wasaaradda waxbarashada iyo ay dheega soo tugu salaame markaas ku baad may baan ma nagay ee wasiir wasaaradda waxbarashada oo sifayl imtixaanka haninka sahihi markaas ku baad anoo ku soo day iskoolka labaraar maadiyalku una hagalni way ba hagalnay shalay shalmay geerad afar hagalni geega sidoo ku atliya kaato aan eediyadan in kafaylaay maalmiintan si faylani wardayaan insha Allah barna lamada kala saasara jeena soo day iskoolka Rainbow wali ba geega ma nagay wasaaradda waxbarashada idaa iyo tacliinta sare oo intaamka si faylani in gaadiyaradi wali ba gala iskoolka mujamma lehmaad saaka qaadani lamaad maadinin dhimagno wali ba faday anti sifayl ka qaadan Hassan Ali Daawud Hassan Sheelare TV ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo Hawlaadaha lacagu iyo xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caane ku dirsad dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile kaaga Somtel Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international
كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكاون سيفين اكاون ايو investment account. كحرا account كاغا دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر جاه اي دهب اذيقو استعمال اي موبايل كاغا سمتل وحال اذيق اي دهب لعقو قدري كرتا account كاغا لعقنا لقاقا صدري كرو ستو سنة وقال سعون كرتيد لغدقاق account كاغا دهبشيل بانك انترناشنال كو استعمال موبايل كاغا سمتل اذيق عصر جاه 4G او حواريه سو اذو سر ريكونا استعمال ميل كستا اي مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirnaa shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group